waa galaaskii oon maanta dhammaystiray. Soo wada rinjiyey gebigiisaba. Iskoolku waa MBK International School. Waa premier class, waa galaaskii ugu horreeyay, galaaskii koowaad ulo. Marka insha Allah waa midkii ugu horreeyay. Haddaan dhammaystiray, waxaan rajaynayaa inaan kuwa kale bilaabo insha Allah. Taasoo looga maarmi doono warqadihii lagu dhejinayay gidaarka iyo madaragtay iyo wixii yaraa dee lagu soo wareeyay gidaarka ee iskoolada ayaa looga maarmi doonaa, iyo qalinkii ay ku qorqorayeen ciyaarku galaaska oo waxa weeyaan rinjiga. Aniga waxaa la yidhaahdaa Excel Bintis baa waystambar, wax walba lagu qoray uu ka meermayaa, qalin walba lagu sameeyo biyo unbaa ka meeraya. Marka sidaas baan u sameeyey. Insha Allah waxaan u sheegi doonaa mas-uuliyiinta inaan halkaana bismillaahi raxmaan raxiim tikudul qoro sabuurada dusheeda. Waanu dhammaystiray kibi ahaanba shaqadii. Waa anigoo ah Bixi Artist. Bisha maanta waa 30 December 2020 sanadku weeyaan 30 December. Iskoolku waa MBK International School. Wuxuuna ka kooban yahay runtii galaasya fara badan. Iskoolku waa iskool aad weyn, sidaas darteed galaaskii ugu horreeyay weeye. Waxaan u soo qaadanaa maamulka, waxaan u sameyn doonaa dhammaanba sidaas. Yaa la kadhigo galaaskan kala ku xig doono isagoo u xidhan yahay imika walaa rinjiga wada mariyey. Laakiin decoration-kii waxa u dhimaanaya sawirada yaraa ciyaarka lagu sawiriyey. Sidana waxaa jira qayb kale secondary-ga.